wasiirka waxbarashada iyo taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa kormeeray dhisma ka socda xarunta wasaaradda oo ay dhisayaan hoggaanka dhismaha ciidanka asluubta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuna xabs iyo ganaax ku riday dad loo soo xiray eedeymo musuq maasuq ah kadib dhowr fadhi oo kiisaskoodu maxkamaddu ay dhagaysanaysay. Mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dallada gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa si wadajir u beeniyey in si musuq maasuqa loo maareeyo howlaha gaadiidka ee dekedda Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga ayaa soo saartay sharci adag oo lagu xadidayo dadka soogalootiga ah si loo yareeyo qulqulka qaxootiga magangeliya doonka ee gaaraya Talyaaniga. daawada intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan u diyaar garooba warkii oo dhammaystiranna. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeeray dhisme ka socda xarunta wasaaradda waxbarashada oo ay fulinayaan hoggaanka dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wariyaheena Axmed Cumar Axmed ayaa qodob wareedkan inoo haya. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo hubin lahaa hawsha dhismaha hool loo dhisayo wasaaradda waxbarashada halku uu marayo, iyadoo wasaaraddu ay ka mid tahay xarumaha dhismaha ay ka fulinayaan hoggaanka wax soo saarka dhismaha ciidanka asluubta, taas oo qayb ka ah siyaasadda dowladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sare Guud Bashiir Maxamed Jaamac Kenaan ayaa sheegay in macno gooni ah ay u leedahay in wasaaradda waxbarashada dhismaheeda kaalin xoogan ay ku yeeshaan ciidanka asluubta Soomaaliya. Aad iyo aad bay mudan wasiir maanta sharaf noogu tahay inaanu ku tusno ama progress report kaasiino dhismahan wasaaradda waxbarashada dhexdeeda ka socda oo ku aaminteen aan ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu fuliyo, iyadoo taas macnooyin badan iyo tafsiir badan ay bixinayso oo ah dowladdii oo wax dhisaysa oo dowladdii u dhisayso hay-adkii dowladdu istaagtaakuleynayna gacan qabanayaan, haddaanu ciidanka asluubta nahayna macno kale oo zaa'ida inoo sameynayso oo ah waxbarasho inay ka socoto idinkoo waxbarashadii ah, isna dhismahan inay ka shaqeynayaan ciidan wax la barayo iyo maxaabiis wax la baraya dhismada labadaba, oo taasna ay faa'iido kale oo zaa'ida ay tahay ayna ka turjumaysaa siyaasadda dowladdeenna guud ahaan iyo xukuumaddaba iyo muxuu ahaa wada shaqeynta hay-adka dowladda. Waxaanu gacanta ku haynaa mashaariic kale oo aada u yaryar oo noocaas oo dowladdu ay leedahay. Intaasna waxa weeye inaanu tusno dowladdu inay isku filnaan karto lacagta yar oo la helo oo dowladdu ay wax ku maalgelin kartana inay isla dowladda hay-adkooda awood u leeyihin inay wixii ay ku qaban karaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in dhismaha uu muhiimad u leeyahay wasaaradda. Dhismahan macno badan uu ku fadhiyaa, maaha keliya inuu aan heli doono yani mataqaanaa hool weyn oo shirarka iyo tababarada lagu qabto, laakiin waxaan heli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo shaqo tafaftiran oo wanaagsan oo hay-ad dowladdu leedahay hay-ad kale ay ku taakuleynayso. Wax badan ayaa ku jiro in muxuu ahaa ciidanka asluubta ay qandaraaskan oo kala qaataan, maxaa yeelay marka u horeyso tababar ayaa ku jira dhismaha laftirkiisa oo ciidamadii asluubta ay ku tababarayaan hadba dadkii ay ku abaalmariyeen in la tababaro. Hoggaanka dhismaha ciidanka asluubta ayaa gacanta ku haya dhowr mashaariic oo lagu dhisayo xarumaha dowladda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuna xabsi iyo ganaax isugu jira waxa ay ku riday dad lagu eedeeyay arrimo musuq maasuq kadib dhowr fadhi oo kiisaska dadkaasi ay maxkamaddu u fadhiisatay dhageysigooda. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdulqaadir Ciise Cali. ugu horeynba waxaa la dhageystay gabagabada dhinacyada dacwadda ay soo diyaariyeen sida xeer ilaalinta iyo kareenada oo fadhigan kuwii ka horreeyay lagu amray inay u soo diyaar garoobaan dhammaystirka kiisaska la xiriira musuqa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda ay saas u dhaqangeliso, muwakilkaygana xorriyaddiisa la siiyo. Haddaba eedaysan cabdishakuur, ma beenin karo in mashruuc uu wasiirku saxiixay uu hakiyey sida Wabeer Construction and Logistic Company, ma beenin karo in shirkadda qandaraaska ku guuleystay uu hor istaagay, ma beenin karo inuu mashruuca DDB uu iskuduwaha ka ahaa asagoo haysanin heshiis dhammaystiran ee shaqo. Intaasi kadib ayay garsoorayaashu u baxeen go'aanka gaaridda dhageysiga dacwaddan
la xiriirta musuqa oo xilliyo kala duwan lasoo dhegaystay. Si siman ayaan ula dhexqaaday mikrofoonka warbaahinta qaranka oo aan wax ka weydiiyey dhinacyada dacwadda rajada ay ka qabaan natiijada go'aanka maxkamadda. Waxaan rajaynayaa in dacwooyinkaasi lagu guulaysto, labada qofood aan qareenka u ahayna ay noqdaan laba qofood oo xurriyadooda dib loogu celiyo. Waxaan rajaynayaa in eedaysanayaashu ay xurriyadooda ay heli doonaan, maadaama cadeymaha la gudbiyey aynan ku filnayn siday aniga ila tahay in qof lagu xukumo dembiyo noocaas oo kalantooda. Maxkamaddu waxay ilaali doontaa mar walba, waxaan ka sugaynaa cadaalad. Wax walba waxay ilaalintu soo eed kasoo xilaalintu samayso macnaheedu ma ahan inay sax tahay. Sababta loo sameeyey maxkamadda ah in cadaalad la gaaro, waxaana rajaynayaa in muwakiliinteedu ay xiriirdeeda hor doonaan. Dacwaddu waa la dhegaystay waana la gebagabeeyey, marka waxaan rajaynaynaa maxkamadda inay go'aan cadaalada soo saari doonto. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Muuse Macalin Maxamed ayaa ku dhawaaqay dhammaan go'aanada ay ka soo saareen kiisaska maxkamadda hor yiila muddo ee la xiriira musuqa. Eedaysan ee Cabdishakuur uu sameeyey fal khilaafsan xilkiisa xafiiseed waxayna ku heshay qodobka 250 iyo 200 qotiyo 1 waxayna ku weysay qodobada 244, 245, 246 waxayna ku xukuntay 3 sano oo xariga. Axmed Cabdullaahi Samow 2, Gaashaale Bool Maxamed Maxamuud Xuseen 3, Cali Cilmi Geelle 4, Ciise Faarax Camalow 5, Cali Dhuxulow Mudey 6, Maxamed Axmed Xasan Caato ku heshay dembiga ku xusan qodobka 241 si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Nader Tabaax Maalin 2, Muuse Rooble Faarax waxay maxkamaddu ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyey waxayna si waafaqsan qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya u soo celisay xurriyadoodii si dhammaystiran, waxayna qaadan karaan damaanadii ka tiilay maxkamadda. Eedaysane Maxamuud Shariif Maqane waxay maxkamaddu ku heshay dembiga ku xusan qodobka 298 waxayna ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax $8,200. waxaa ka furan racfaan xukunka. Daahir Maxamed Nuur ayaa lagu xukumay 6 bil halka Maxamed Cumar Macalin oo maqanaha lagu xukumay 3 sano oo xariga. Dadweyne fara badan ayaa ka qaybgalay fadhiyada maxkamadda, haba ugu sii badnaadeen kuwii maanta u soo daawasho tagay, waxayna soo dhaweeyeen go'aanka maxkamadda oo ay sheegeen inay fariin u tahay kuwa weli rajo ka qaba inay lunsadaan xoolaha dadweynaha. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa si wadajir u beeniyey in si musuqmaasuq loo maareeyo howlaha gaadiidka ee dekedda weyn ee Muqdisho. Warkaasina waxaa inoo haya Cali Cabdulqaadir Cali. Kulan ka dhacay dekedda magaalada Muqdisho oo inay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda dekedda Muqdisho ayaa kaga hadlay eedeymo ku aadan in si nidaam darro loo maamulo howlo maalmeedka iyo dhibaatooyin ay sheegteen dad sheegay inay ka tirsiin dalada gaadiidleyda Soomaaliyeed iyagoo si wadajira u beeniyay mas-uuliyiintan arintaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Gacal Gaabo ayaa sharaxaad ka bixiyay eedeymahaasi isagoo wax kama jiraan ku tilmaamay arintaasi. Waxaan soo baxday marka dad kulley aan isleeyahay waxba ka khaldan inay meediyaha ay hor yimaadaan ay sheegaan musuqmaasuq, ay sheegaan laaluush, ay madaxda qaar aflagaadeeyaan, ay hanjabaan. Waxaan isleenahay laaluush iyo musuqmaasuq iyo wax isdaba marin laga bilaabo madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya hay-adaha dowladda meel baa looga soo wada jeedaa. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan caddaynaynaa gaadiidka xamuulka inaan maamulka u samaynay, aan ku ilaalinayno
cidii cabasho qabtana ay xafiisadeenu u furan yihiin waxaan kaloo cadeynaynaa cidii sheegtayna lagu la xisaabtami doonaa wasaaradda gaadiidku gaadiidka xamuulka wax lacag ah ama khidmad ah oo ay ka qaado ma jiraan qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas'uuliyiinta ka socotay dalada gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay in wax kama jiraan ay tahay eedeymaha la xiriira dhibaatooyin ay sheegteen xubnahaasi sheegay inay ka tirsan yihiin ganacsatada ee lagu geysto gudaha dekedda magaalada Muqdisho shirkan daraad maanta waxaan u qabannay bal in horta waxyaabaha idaacadaha laga sheegay laga bixiyo faahfaahin proseskan siduu u sheegay sida guud waayo muddu soo socday cabashooyin badan baa jiray cabashooyinka go'aan baa laga qaatay oo ah inaan gaadiid qof Soomaali leeyahay magaalada Muqdisho dhex taagan inuusan shaqlaan noqon waxaa la go'aamiyey in aana gaadiidka loo cadaalad falo annaga waayaha nooma imaan ganacsata gaadiid leeya oo wax kala tabanaysa nooma imaan waxaanan muxuu ahaaday ogeyn sida hadda uu maareeyuhu sheegay iyo agaasimaha guud in hal layn loo sameeyo gaadiid gaadiid laga hormariya uusan jirin haddii ay dhici karto hadda in gaadiid kala bannaanka joogo waxaan leenahay dalada u taga toban ninaa dekedda taagan ilinkeeda waxaa la baaraa talaayo lambar waxaa la baaraa taargada waxaa la baaraa nin kale magaciisa waxaa la baaraa taleefoonkiisa hadday intaas is yeelan weyso waa la celiyaa baabuurka xataa hadduu dekedda gale dekedda waa laga bixiyaa waxaan leenahay walaalahay waa walaalo Soomaaliyeed waa gaadiidleydii waa raggaan weliba isku xirfadnahay waa raggaan maaragtay isla soo shaqaynay waxaanu haddana mar labaad ku celinaynaa ilmaad ee riyaal ku soo dhawaada gaadiidka sidaad alid kugu qorayaay Cali Cabdulqaadir Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo madax ka socotay bangiga adduunka iyo hay'adda FAO ayaa magaalada Kismaayo waxay ka fureen ashir ku aadan horumarinta xanaanada xoolaha sida warkan halkaasi nooga soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaada mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adda FAO iyo bangiga adduunka ayaa maanta magaalada Kismaayo ka dhafray shir wada tashi ah kaas oo looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ee deegaanada Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo munaasabadda waxaa goob joog ahaa madax ka socotay bangiga adduunka iyo sidoo kale madaxda hay'adda FAO qaybta xanaanada xoolaha qaabilsan iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka shaqeeya arrimaha xoolaha waxaan dhamaantood loogu talagalay in ay ka aragti dhiibtaan sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karayo ganacsiga xoolaha ugu horreyn waxaa shirkaasi hadal kooban ka soo jeediyay xiriiryaha xanaanada xoolaha ee hay'adda FAO ee Soomaaliya Khalid Saciid waxana uu sheegay on what are the importance of value chain importance and what are the challenges and the way forward how to find the to discuss the gaps and lesson learned and the vision for the coming 10 years wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Xasan Sitiin oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maanta la dafro shir looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha taa uu sheegay in ahmiyad gaar ah u tahay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Jubbaland waxa halkan la rabaa inay ka soo baxdo oo la idin kala tashanayo qorshihii iyo istaraatiijiyadii xanaanada xoolaha ee muddada soo socota muddo dheer wey 3 years 5 years baan ka hadlay oo soo socota oo la rabo inay tala ku yeelatan arrin ka wanaagsan ma jirto dowladda lafteedu waa arrimaha hadda ka shaqeynaysa guud ahaan wasaaradan oo kaliya maaha wasaaradaha kale oo ku mashquulsan yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Xasan Maxamed oo dhankiisa shirkaasi dafray ayaa gabagabadii ku bogaadiyay madaxda ka socota bangiga adduunka iyo sidoo kale hay'adda FAO in looga baahan yahay in ay dardargeliyaan sida ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka gaar ahaan xoolaha marka waxaan rabnaa waxaan uma shirka muhiimadiisa maanta waxa way dadka xoolo dhaqatada see loogu faa'iideyn kara maxaad idinkan raayi badan baad ka jeedin doontiin waxaan u sheegaynaa FAO iyo ayagii baan u yeernay dadkii xoolaha ka shaqeysanay waa kuwan idin la fidiyay ayagaa idin sheegi doonaa maamooyinkii caanaha gadaayay maxaa ka hadlaysan oo lagu kordhinay dadkii kawaanleyda dadkii ganacsatada xoolaha dhoofinaya way nala fadhiyaan maxaa ayagana lagu kordhinay haddii suuq raadinayta magaaladan Kismaayo waxay ahayd magaalada
ugu suuqgeynta ugu badan soo waagi dawladda nabadda ahayd waa magaalada waxay ahayd suuqgeynta ugu badneed oo wadamada caalamka loo qaaday. shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu wadaa in maalinta berriya la soo gabagabeeyo kaa oo laga soo saari doono qodobo muhiim ahi. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo. Mahad Abiib oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda dalka Norway ka ciqtay sharcigii ayaa muddo 20 sano kadib oo dalkaasi uu ku noolaa waxa uu hadda u diyaar garoobayaa in dalkiisa hooyo uu ku soo laabto isaga oo helaya dukumentiga dib u soo laabashada. Warbixinta arrintan waxaa dalka Norway nooga soo diray Xasan Saciid Rasta. Mahad Abiib Maxamuud oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway oo muddo 2 sanadood iyo ka badan ku noolaa sharci la'aan dalkan ayaa go'aansaday inuu dib ugu noqdo dalkiisii hooyo, sida uu ii sheegayna ka helay waraaqaha dalkuugalka safaaradda Soomaalida ee dalka Belgium. Mahad waa nin dhallinyaro ah, wuxuuna dalkan yimi isagoo caruur ah. 17 sanadood kadib ayay dowladda Norway ka ceshatay sharciga joogitaanka iyo dhalashada dalkan kadib markiiba la yidhi ay ku heshay in uu ka been sheegay asal ahaan uu ka soo jeedo. Mahad ayaa lagu eedeeyey inuu ka soo jeedo dalka Andariska nahay ee Jabuuti. Mahad Abiib ayaa sanadadii ugu dambeeyey ku dadaalayay inuu soo cisho sharciga joogitaanka iyo dhalashada dalka Norway, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u sii adkaatay. Mahad Abiib ayaa dagaal xoogan u galay sanadadii ugu dambeysay inuu cadeeyo dhalashada Soomaalinimo iyo asalahaan halkii uu ka soo jeedo, taasi oo uu maray dhowr maxkamadood oo kala duwan. Kulankan uu ku qabtay magaalada Oslo ayaa Mahad Abiib waxaa ku heliyey xildhibaan Baashe Muuse ka tirsan golaha deegaanka Soomaalida ee caasimadda dalka Norway. Mahad Abiib ayaa maxkamad rafcaana maray 2 toddobaad ka hor, taasi oo jawaabteeda la sugayo walow uu go'aansaday haatan inuu ka dhoofo dalka si uu dib ugu noqdo dalkiisii hooyo sida uu ii sheegay. Xalay toole ay soo gaadheen dukumentidan aad arkaysiin hortayda yaalla, igana soo gaadheen dhankaas iyo dowladdeenni Soomaaliya. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alleh subxaanahu watacaalaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii arrinkay garab ka qayb qaadatay ee gacan iga siisay meel kasta ha joogaane. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed ee garwaaqsatay, ee aragtay arrinta iyo xalka aan ku suganahay dalkanka Norway sanadadan aanu soo dhaafnay. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wasiirka koowaad mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in walaalkiin Mahad Abiib uu ku sii jeedo dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho mustaqbalka dhow. Waxaan kaloon rabaa inaan anigoo door bidaya in dalkayga hooyo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda ka qayb qaato dibidhiska dalka ka socda. Waxaan ognahay Mahad inuu leeyahay aqoon loo baahan yahay, aqoontaasoo adduunyada oo dhan looga baahan yahay, meelo kalo badanna uu ku isticmaali karo ama wadamo kale oo badan. Hase yeeshee, haddii waxaa ka soo go'day inuu dalkiisii hooyo ku noqdo, dadna aqoontiisa uga faa'iideeyo isagoo go'aanka geesinimada qaatay, ayaa runtii atanahay jaaliyadda reer Norway waxaanu ku taageersanahay go'aankiisa geesinimada. Xasan Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway. Daawad al markana warka dibadda. Haddii aanu eegno dowladda dalka Talyaaniga ayaa soo saartay xeer adag oo lagu xakameynayo dadka sharciyada la siinayo si magangeliya doonka tahriibayaasha ee Talyaaniga gaaraya looga hortago. Ra-iisul wasaare ku xigeenka Talyaaniga ahna wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini ayaa wareegto ku soo saaray xeerkan, kaasoo madaxweynaha Talyaaniga uu dalbaday in baarlamaanka ay meel mariyaan. waxaa meesha ka baxaysa fursadii ahayd in dadka wadamadooda ay nabadgelyada ka jirto la siiyo sharci magangelya ah oo xagga bani aadamnimada ah. Dadka hadda haystana looma cusboonaysiin doono sida wareegtada ku xusan. waxaa kale oo sharcigan amrayaa in la xiro badda si aysan u soo gelin addoonyaha tahriibayaasha wada. waxaa la dheereeyey muddada dadka ay ku dalban karaan sharciga Talyaaniga iyo lacagta lagu bixiyo, taasoo cadaadiska lagu badinayo dadka soo galootiga ah. 5 bilood ee lasoo dhaafay waxaa yaraaday dadka qaxootiga ah ee soo galaya Talyaaniga
kadib markii dowladu qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo qaxootiga kuwaas oo isugu jira sharciyo iyo tallaabooyin ciidamada ay horseed ka yihiin. Waagaagda odayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntii sadexe magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.